dilay hambalyo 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 Somalia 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 waxaan malaynayaa dhawaanahan inaan kulan soo cano kala aan la isugu imanin oo aan farxadeeda la dareemin waxaase maanta farxadino ah oo mahad gaar ah u celinayna intii soo agaasintay haday tahay dugsiga quraanka haday tahay kooxaha isboortiga haday tahay jaaliyada Ilaahay wuxuu leeyahay ayuha alladiina aamanu taqullaaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad kuwa ilaahay iyo rasuulka rumeeyow ilaahay ka baqa nafi ha fiiriso waxay biri u hormarsatay qofku waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay meel farxada la jooga saan samey saan samey qofku wuxuu samaynayo oo hadal ah waa inuu u fiirsadaa ittaqilla haythuma kunta meel aad joogtaba ilaahay kaga cabso waadbici sayi'ata alxasanata tamxuha xumaan hadday kaa dhacdana samaan raacsi ayadaa tiraysa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin makhluuqa dhanna gaala ahaa iyo muslim ahaaba kula dhaqan dhaqan wanaagsan kula dhaqan marka waxaa loo baahan yahay meesha aan joogno ujeedin soomaali maanta waxaan u dabaaldegayna waxay tahay xornimo aan qaadanay maantana waxaan ku jirna soomaali way ogtihiin gumaysiyo noocii ugu darnaa aan ku jirnaa waagaas gumaysiga aan ku jirna oo hadda u xafladaynayna waa gumaysi wuxuu ahaa sahlan oo waddankii la fadhiyo oo waddankii la haysto ahay hadda gumaysi fikri aan ku jirnaa oo noocyo badan oo dhinaca dhaqaalaha galay oo dhinaca diinta galay oo dhinaca maaragtay dhaqanka galay oo dhinac walba aan ku jirnaa hadda mana is ogin marka ilaahay aan u noqono inta aan ilaahay ugu noqono oo ilaa dad muslimiin aanahay boqolkiiba boqol muslimiin aanahay ilaahay inaan u noqono oo waddadii toosneed ee muslim aan ku hayn aan qaadna ma ogi dhibaatada aan ku jirna maanta ka bixi mayno gumaysiyada noocyada badan oo kala duwan oon ku jirna ka bixi mayno qof walba waxa uu samaynaya ha ogaado wax isaga keligii markii kafinta la geliyo qabriga markuu galo wax wax u taraya ha sameeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekha sida fiican ee inoo xusuusiyey ereygiisa diiniga bismillaahi raxmaan raxiim waxaan idinku salaamay walaalayaal marwooyinka iyo mudanayaasha kasoo qayb galay shirkaanayto ee lagu xusaayo munaasabada gowda luuliyo waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobolka Zurich hambalyada sanad guurada ku saabsan maalintii aan gumaysiga ka xurownay waxaan idin leeyahay waa maalin weyn waa maalintii qarankeenna waa maalintii xorriyadda waa maalintii calanka waa maalin aan qofnaba ilaawi karin sannadkii bisha koowaad ee luuliyo 1906 waa maalin xuskeeda xaqeeda xeerkeeda iyo xasuusteedaba mudan nin kastoo dareen soomaaliyeed ku jira adduunka meeshuu doona ha kaga noolaado waa maalintii calanka gumaysiga heeryadiisa aan tuurnay waxaan idin leenahay xuska maalinta gobonnimada iyo xorriyadda geyiga soomaaliyeed waa xaqiiq in qof kasta oo ha yaraato ama ha badnaatee wadaniyadda ku jirta uu dareenkeedu og yahay wabilaahi tawfiiq soomaaliyey toso isku tiirsada hadbakiina taag darane taageera weligiina calanka la ciideeyey ha laga qaado dhulka calanka soomaaliyeed iyo qarannimada soomaaliyeed dhulkay taallaa soomaaliyey waa baq bismillaahi raxmaan raxiim waxaan u soo gudbinayaa dadweynaha ka soo qayb galay kulanka caawa ee aan ugu dabaaldegayno maalinta qiimaha iqaayaha leh
كود اللوليو ومال انت على صومالي ايو مدنم صومالي اي بلاواتي حان كهلا يا جالية دان قبل كان زوريخ محاي قبطي ومحاي وحقبط كيدو انان عدير كوغار سيو دادك مرتدى نوء ايو دادك جوغ كمد جالية دا زوريخ anigoo ku hadlaya magaca kantoonka Zurich dadka ku nool waxaan doonayaa inaan si kooban aan ugu hadlo waxqabadka hoggaanka jaaliyadda kantoon Zurich waxqabadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kantoon Zurich waxa kamid ah waxaan talaabadii aan qaadnay waxay ahayd in haweenka Soomaaliyeed ayaga ugu wanaagsan oo xagga horumarinta iyo isku dubaridka iyo qalbigooda san inaan ayaga aan ku bilaawno ayaan ku talagalnay inaan haweenka guddi aan wadno taas waa ku guuleysanay kadib waxaan ku talagalnay inaan dhisno dhismaha guddiga sportiga iyo dhalinyarada jaaliyadda qayb ka mid ah oo casuntay ninkaa la yiraahdo Cali Boolay oo ah nin journalist ah oo taariikhi ah oo goobjoog u ahaa aasaaskii leegada iyo xurnimada goobjoog u ahaa si aad jaaliyadda uu u gaarsiiyo waxyaabaha ee uu asiga intuu noolaa soo arkay dhinaca halganka dowladnimada iyo xurnimada waxaa meesha soo gashay qodobka labaad ah dhinaca integrationka ah daryeelka caruurta iyo baridda af soomaaliga xisaabaadka dhaqanka dhaqanka suuban ee soomaaliya ayaan caruurteena iskool u furnay ilaa iyo haatan uu socdo waxaad arkaysiin oo markhaati ka tihiin caruurteena qaar ka mid ah ee iskoolka joogo haddaad u baahan tihiin iyagoo video ku jira ayaan idin tusi karnaa sida ay wax u barteen oo ay ugu jawaabayaan af soomaaliga aad baa u mahadsantihiin halkan idin ku diyaaraa koox midaysan oo dhammaan badalweynaha Swisska ka jira habeenkan caawaana idinku diyaaraa inay idiin soo bandhigaan heeso wadani ah oo loogu talagalay xafladan heeska aan ku bilaabaynaa waa heeska astaanta qaranka soomaaliyeed oo ah soomaaliya tooso caadiyan heeskaasi waa heeska loo aqoonsaday sannadkii 1985 inuu noqdo astaanta qaranka soomaaliyeed hase yeeshee maadaama uu ka hadlayay wacyigii la joogay iyo waqtigii gumaysiga isla markaana ay midhuhu ku salaysnaayeen dad gumaysiga iyo xornimo dhagax loo tuurayo waxa aanu manihin ma odhanayno astaanta qaranka ayaanu bedelay laakiin waxa aanu ku bedelay midho run ahaantii ku beegan waqtigan wacyiga aan maanta joogno oo ah fikradda fanaaniinta iyo abwaaniinta ku nool dalkan Switzerland midhahaasi waxay ka soo goyeen Cabdiraxarakiin Hilowle Galayr waxaanu ku fadhiisinay heeska astaanta kooxdo isku duuban Hello.
dhammaan mudanyaal iyo marwayaal waa noodi salaamay maanta waa maalin weyn ilaah baa weyn allah ka maalin soomaalida weyn waa maalin sharaf mudan waa maalin xusid mudan waxa weeyaan kowdii luuliye dan in kasta waa garanayaa waxay gashay runtii soomaali maalintii gumaysigii qaabka darnaa aanu ka xorownay waa maalin xusid mudan waa maalin sharaf mudan aanu isxasuusinaa caruurteenna meeshaan ku dhalatay ama caruurteenna aanu aqoonana inaan barnaa waa maalinta kowda luuli waa maalinta gumaysiga aanu ka baxnay
مانتا ومالين ومدى صوماليات نيد مرنا كجوينين مانتا ومالين كنتون يسدى سنة كهر أي دلتاي جمهورية الصومالية غواني مدن أدمانتا كنالو نيسان وحاو سو استاغي سدهي طبن سدهي طبن دلي يرو أو غامي أيي الله ناريسته عبد القادر شيخ سقاو الدين إيوه لبي طبن دلي يرو way istaageen in dalkan dhibaatada laga saaro hada laato ka dhaliyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يا علي المروين وحافر حد يشرف إياه إن الفرصة وهلا كسوق يبقالك حسك مناسبة إيه حفلة سنة كورة كونتون يصدحات إيه حرمة دي صوماليا إيه عاوة كان لعيسى مقالة زوريخ دلك سويسرلاند warayti waxa rabaa inaan wax yar oo kooban ka hadlo anoo munaasabada ka faa'iideysanaya taariikhda taariikh kooban inaan idin sheego khaasatan waxaan u sheegay waxa weeye waa dhalinyarada shaad odayaashu kale waa la socdaane waxa jiri jiray mar in 1884-kii in magaalada yiraahdo Berlin ama Berlin sawo taqaanaan dalka Jarmalka ku taal in dawladii Yurub ee waagaas joogay ay ku shireen shirka ujeedaysan waxay ahayd Afrika si loo qaybsan lahaa bis para fariistay markii Afrika la soo dhigtay waxa loo yaan waxa kan qaadanaya qolba meel bi qaadanays Soomaaliya hadaan nahay saddex wadan baan kala qaatay Faransiis Talyaani iyo Ingiriis marka Ethiopia iyo waxaas hadiyad baa loo siiyay waxaan ka hadlayaa waxa weeye Yurub kadib waxay sameeyeen umadaha Afrika waxay isugu jiraan umadaha islaha oo isku isira iyo kuwa kale isira waxay sameeyeen wixii kale isirana waa isku dareen waxay ka dhigeen wadan midna waxa kamid ah tusaale ahaan kale Kenya oo kale waxa weeye waxay ka kooban tahay qabaailo kala af iyo kala nooc ah sida Kikuyu, Maasai iyo wax la mid ah dadkii isku isirka ahaa sida Soomaalida kalena waa la kala qaybiyay qayb Faransiis ba qaatay qayb Ingiriis ba qaatay qayb waxa qaatay Talyaani qayb hadiyad waxa looga dhigay Kenya qayb hadiyad waxa looga dhigay Ethiopia shan baa loo kala qaybiyay hadda waxaan maraynaa marxalad maxaa la yiraahdaa runtii meeshii aan filaynay in timaado Soomaali mideysan oo xoog badan maxaa yeelay waagii hore waayihii militariga joogay Soomaaliya waxay ahayd wadanka kaliya oo kaliya ma oran kara laakiin wadanka uu caawin jiray wadamo kale oo Afrika ku yaala ayaan
ciidan ahaan loo caawin jiray, dhaqaala la siin jiray si ay gobonimadooda u gaaraan wadamada Mozambique iyo Zimbabwe, wadamahaaso Tanzania oo dagaal ka dhacay, waxaasoo dhan waxaa ka qayb qaadanayay Soomaali baa tegaysay yani heshiisiinaysay ciidamada jabhadahooda caawin jirtay. Waxaasoo dhan hadda nafsi annagiibaa maanta nala ku soo noqday, dadkii aan caawin jirnay ayaa maanta annaga nala jooga oo wax noo kala waxbaxeynaya. Waana ayaan darada na haysatay ka mid tahay Soomaalida. Intaas markaan kasoo tago, waxaa jirta aan tusaale rabi inaan usoo qaata anoo dhalinyarada tusaaleynaya, wadamadan hadda aan joogno oo aad wax badan ka dhex shaqaynaynay, qof kasta wuxuu leeyahay, individual kasta wuxuu leeyahay hal auswise yani ama tesare, nin walba wuxuu leeyahay hal auswise. Auswise-kaas ayuu soo bixinayaa, wuxuu leeyahay maalan markii miya maxaa tahay, wuxuu leeyahay maalan anigu Talyaani baa ahay, sheekaysaa isku eegtahay ama hataa anigu ilaaha Soomaali baa ahay, waa max soconaya. Waxaa kaloo oran karaa anigu British baa ahay, Turki baan ahay, Swiss baa ahay, iyagu shekadu waa dhamaatay. annaga markaan soo gaarno kan waa ka siman nahay, laakiin waxaa jira qof kasta ugu yaraan shan teesare kale oo virtual ah oo ajnabi arki karin oo annaga keliya aragno ayaa jira oo markasta la soo baxahayo. Maalan wuxuu la soo baxayaa maalan markuu horeysa markii Soomaali laga tago, wuxuu leeyahay daarood baa ahay ama hawiye, waa teesare. waxaa ku xiga harti baa ah wuu ku leeyahay ama hiraab baan ahay, waa teesare kale yani xaqiiqada. markaan fiirno wuxuu ku leeyahay ama majeerteen baa ahay ama mudulood baa ahay, waa teesaraha kale weyso. wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleeman baa ahay ama waxaas u leeyahay Abgeela ahay ku leeyahay ama wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Maxamuud baa ahay ama Waxbudha buu ku leeyahay. marka mishkilada la haysato dhan waxa weeye, anoo markaan wax badan falanqeeyey, jahliga waa laga bixi karaa, gaajada waa laga bixi karaa, cudurku waa laga bixi karaa, wax kasta daaweeliye. laakiin waxaan waayay bahashaan ruuxaanta la yiraahdo oo qof kasta teesariyaajo wato sidii looga bixi lahaa, waana waxa keliya oo Soomaalihu caawa sida runti ah iyo dadweynaha sharafta leh oo caawa kasoo qayb galay munaasabadan qiimaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu fadhiiso, aanu caawa farxaddeeda inaan wada qaybsanaano isugu nimid. waxaan rabaa caawa inaan laba ari aan dhaho, sida saaxiibadayda hadda ay iga digeen barnaamijku qaybtiisa ugu muhiimsaneed. waxaan u malaynaa saaxiibadayda ayaa ka hadlay taariikhdii iyo halgankii ay calankan loo soo maray. calankan runtii rag baa u soo dhintay, rag baa xabsi u galay, rag baa u soo halgamay, taariikh dheerna la soo maray. waxayna ku nagu soo simeen dhallinyaradii, waxay ku soo simeen in la gaarsiiyo xurnimadii iyo sharaftii in ummaddii Soomaaliyeed caalankii loo wadaagi leeyahay. hambalyo hambalyo hambalyo, Soomaalida macaawo waxaa lagu celcelinayay in cudurka nahaayo uu yahay qabiil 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 qabiil. dadku waa afar, afarta uu yahay waa ninkasa, nin kara, ninkasa karana
iyo mid aan ka siin karinna. Soomaalidu way wada kastay in qabiilku cudurka haya uu yahay, laakiin hadda ma karaan in ay iska daayaan oo guryaha marka ay ku laabtaan haddana asaga iyo sariirta ka soo baxsadaan. Soomaali waa xurooday, Soomaali siyaasaday ka xurooday, isticmaarkii reer yurb waa ka xownay. Laakiin waxaan ugu dhegan dhaqaale, tacliin, caafimaad iyo kii hadda akoonba sheegay qabiil. Intaasoo laga xoroobin Soomaali xor ma aha. marka xornimada loo dabaaldegaya waxaan u naqaanaa annaga inay tahay bas tii calanka, laakiin Soomaali wali isticmaalay ku jirtaa. marka insha allahu tacala aan isku dayno isticmaalkaas inaan ka baxno tacliinta, caafimaadka iyo qabiilka inaan iska dhaafno. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zurich iyo guud ahaan dalka Switzerland ayaa iyaguna la wadaagayo bishaasi Juun oo kale 1 Luulyo maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mihnad weyn ugu fadhiiso labadii gobol ee Waqooyi iyo Koonfur oo iyagu ku midoobay 1 Luulyo 1960-kii isla markaana taagay iyagu calanka Soomaaliya markii ugu horeysay.
Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Suurux oo ay dhabarka ka riixaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Suurux waxa ay dhinacooda adkeeyeen dabaaldegga jaaliyaddaas iyada oo dhinaceena dambe ay ka socoto munaasabad qurux badan oo loogu dabaaldegayo kowda Luuliyo Cabdirashiid Weli Guure Cabdicajiib TV-ga caalamiga Royal magaalada Suurux ee dalka Switzerland.